intii hadda la sheegay oo adiga iyo Liibaanba sheegteen, marka laga soo tago, maxaa kale oo caqabado ah oo guddiga haysta hadda oo aad jeclaan lahaydeen in ama dadkan dowladdu ku jira ha noqdeen ama shacabka oo dowladda bannaanka ka ah inay idinkala shaqeeyaan? Horta waa mahadsantahay wax kasta horta la qabto. Waqtiga hadda lagu jiro caqabadaha waa iska badan yihiin. Caqabadaha ugu badanna waxay tahay meelaha ugu badan, maamulada gobollada ugu badan dowladda Soomaaliya gacanteeda kuma wada jirto. Caqabada koowaad weeyaan, waxaa jirta meelaha aan la rabay in survey laga sameeyo oo sahan laga sameeyo ama la rabay in shaqo laga qabto oo amni ahaan aadan loo tigi karin ayaa jira. Waxyaaba badanaa jira. Waad aragto waxaan ku jirnaa waqti Soomaaliya dib la isugu soo hiklaalayo oo ama institutionadii la adkeynayo. Maxay ahaato aqoontii dadka institutionada ka shaqeynaya loo kobcinayo, dhalinyaro jiil cusub inay kusoo biirayaan, dadkii hore xirfadaha lahaa ay sii tagayaan jiil cusub uu imaanayo. Marka isbedeladaas badan oo dhacaya waxay ka mid tahay caqabadaha haysta annaga gaar ahaan, maadaama uusan jirin wax tixraaca oo ama aan dadkii hore aan ka dhaxlanay aqoonyahanadii hore Soomaaliyeed aan ka dhaxalnay ay jiraan, maadaama guddiiba uusan jirinba wax la yiraahdo xuduuda iyo aysan laga hadli jirino. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iska lahayd hawsha markii degmo la magacaabayo, ayagaa xuduudaheeda iyo geometrigeeda wixiida wada jirtay, ayadaa satargarey jirtay. Laakiin hadda guddi madax banaana loo magacaabay, guddigiina muusan helin meel macluumaad uu ka hela wax looga tegay waddankii malaha ama hore looga tegay, wax walba waxay noqotay inaan annaga aan awurno. Marka caqabaha aqoonta, dhinaca aqoonta waa caqabad, dhinaca amniga waa caqabad, dhinaca dadka xirfadaha u leh maanta haddii la yiraaya GIS ama geographical system information systemka yaa yaqaana inta dhalinyaro soo baratay ama dad soo bartay waa laga yaabaa inay cayibin yihiin. Marka jaanjeeyada ama caqabadaha waa fara badan yihiin. Wait, I don't...